waxaan salaamayaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada, shaqaalaha, saxaafadda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadadan waxa weeye wax siyaasadii kuma jiraan, waa qado sagootisa, maadaama golihii cusbaa imanayo inaynu issii sagootino oo aynan sidaa ku kala tegin ayaanu qadada u samaynay. Marka ugu horeeya, aniga khaasatan 15-kii sano shirgudoonkan ku jiray, marba meel baan marba dhinac fadhiiste. 15-kaas sano xildhibaanada waxaan weydiisanayaa, rag badan baa xoogaaga dhex mareen, waxaan ugu yeelay inaan carfi horta isweydiisano, aynu is saamaxno, anigana issaamaxdaan, idinkuna dhexdiinna aada is saamaxdaan. Qadada inta ugu weyn waxay waaweye inaynan sidaa ku kala tegin. Waxaan kaloo doonayaa, maadaama aynu intaasoo sano wada joognay, inaanu guddi magacowno ninkii xanuunsada, qofkii dhibaato ku dhacdo, si loogu warhayo inaynu guddi magacowno. Guddidana magacyadooda waa idiin soo sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye si la isu ogaado oo ninkii dhibaato ku dhacdo loo ogaado, oo aynu isku warhaynaa inaan sidaa ku kala tegin. Wixii noole, wixii xildhibaanadii inaga geeriyooday, waqtigii aan maanta soo gaarina faatixada loo maro, wixii dhintay ee xildhibaano ahaa. Marka intaa laga yimaado, waxaan mahad u soo jeedinaynaa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, saddexda xisb qaran ee ku dhiiray doorashadii inoo dhacday inay sameeyaan. Innagu xildhibaanada cusub la tartamayno, waxaan rajaynaynaa xildhibaano ina ka fiican oo ina ka shaqo badani inay yimaadaan oo dalkan iyo dadkan ay wax taraan. Laakiin dad tartamaya ma nihin, wixii aanu u tagnayna waa ku wareejinaynaa, wixii cusub ay ku darayaanna halkaasay ka bilaabayaan. Waxa weeye waa dad reer Soomaalilana, waa dadka qaranka u naxaya. Mid umaan odhan lahaaya waxa weeye, durbaba ha isku bilaabina, hebel baa lacag qaatay iyo hebel baa la iibsaday, ha isku bilaabina. Waxaad noqonaysaan baarlamaan isku mid aad noqonaysaan oo meel kasoo wada jeeda, sida aad maanta u wada jirtaan u wada jiri maysaan, raayada waad ku kala leexleexanaysaan. Marka waxaan usoo jeedinayaa xildhibaanada cusub inayan magaca iska sii dilin. Ninkii hamadi hayso oo dee meel kala gala, inaan kuwa kale iyagu ku ceebsan, waxa weeye waxaad noqonaysaan kola wada noqonaysaan, kola wada shaqeeya. Waxa loo shaqeynayana waa Soomaaliland, dadkana loo shaqeynayaa sidai ictiraaf u heli lahaayeen, sidaa ay shaqo u heli lahaayeen, waxa inaad ka shaqeysaan. Annaguna waa idiin ducaynaynaa, ma nihin niman ka xun inaad timaataan. Aad iyo aad baan ugu farxanay, weliba waxaanu jecelnahay inaad naga fiicnaataan oo khaladaadkii annagoo na dhaafay idinku aad hagaajisaan. Waana idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii xeer aanu samaynay iyadoo qoran baanu shugudoon ku wareejin doonaa, wixii hale ee qabyada ahaana waa idinku wareejinaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa waxa weeye waddankan inaad idinkuna meel wanaagsan gaarsiisaan. Doorasho fiican baa inoo dhacday, waxa weeye waa lagu dhiiraday. Dooraday ugu fiicnayd bay ahayd, waxa weeye doorashadaasna yaan la carqaladayn ee horaha loo sii wado, dimuqraadiyada horaha u socoto. Madaxweynahana waxaanu ka sugaynaa waxa weeye dabac baan nahay ururada in la furo, oo ninkii deegaanka waaya si soo sharca uu furto. Taana madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynaynaa in ururadii la furo, oo ninkii hamadiisaka ka waxeeyo. Ragu dhalinyaro u badan yahay. Hataa waqtigii aynu bilaabannaa, siyaasad cusub baynu bilaabannaa. Tii hore waynu xidhannaa, maanta wixii maanta ka tadeeyeen mid cusub ayaynu bilaabannaa. Saxaafadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, muddo badan bay nala soo shaqeeyeen, waa noo dulqaateen, way nala shaqeeyeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, inkastoo aanu ka xunnahay
حير كأنه قرر دمايسترين إن أنا كتغني لكن واحد كقول هذا يا قرر الطنبة إن هو هذا يصير حير الصحافة ستالك هو هذا الصحافة ملح برنان آديات الصحافة ملح برنان آد شريعة طبعا كاسلو وحوي تلك القيب وين بك قاتين ويكود عليه ويدسان اسمه وحكل يهين يجعل أنت وأنا هل كان لما جارين يجعل وحوي حضور ذا إليه وين الصيا وين حير كي صحافتنا كلا أسلوب وهو الرئيسية بركة عادية الله حبيبنا عندنا قيا شعب كسوال للمين شو هذا تعرف هو يتسمى إله وحين نسيش أنت نسيا ووش قيل بقولي الدراد حير أيام الصبي الحير كلا وكلا الصعود أما اللي لي دور شفي عم بالغابته أما ابن الكشف على سبيه ذكرها على سبيه لكن أنا بفاني مهمه وح بركتك على الصور اللي قلنا وانا وريتشين لنا عاد يا ابو حنون ما هذا غير حل بان هذا حل كود ولا ماضي حل بان ذاتي لكن حل كواي تكلم هذا وح كلام الكلام مش كلام هاوش يقال هذا هاي زين لما يشي كسر ولا يدك وش يقال لا سوى فلك انا ده انا وح لو قال سوى فلك رجع وين سوى فلك حق قال يا فوديشن هسه ما يستاهل يا هذه يا بعد ما هتسنتين شكرا لروحنا يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.